DNS server. DNS waxa laga soo gaabiyay domain name server. Muxuu qabtaa DNS? Intaana ku sheegin wax uu qabta DNS, waxaan ku weydiinayaa su'aashaas waxay tahay waa huba inaad booqato YouTube. Markii aad rabto YouTube inaad booqato maxaa sameysaa? Fal isku day ka jawaab intaanan muuqaalka dhammaystiranin. Guuleyso. haddii aad telefoon haysato applicationka YouTube ayaa ku dhufataa. haddii aad computer isticmaashana waxaad furtaa browserkaada haddii uu ahaa like Chrome ama Firefox. xagga saro URL barka waxaa ku qortaa youtube.com. bal ka waran haddaa ku dhaho xili waxaa jirtay youtube.com ana la aqoonin, laakiin waajib ay ahayd in qofka markuu rabo inuu booqdo YouTube ama websiteska la halmaala inuu qoro tiro. tusaale tirada qorala waxay noqon lahayd 198.148.10.1. marka intaas qorto waxa ku soo bixi lahaa YouTube. nasiib wanaag waxa la ogaaday bini'aadanka inuu ku dhiban yahay tirooyinka, laakiin computersku ay fahmayaan kaliya tiro. si loo xaliyo problemaadka ah tirooyinka waxa la alifay DNS. markii computer soo shacbaxay computer networking ilaa ay hadda la isticmaali lahay tirooyin, waxa dhici lahayd in Google ay ku qorado number kale, sababtoo ah caqligeena ma qaadi karo tirooyin aad u fara badan. bal tijaaba caqligaado meeqo number ay xifdisan tahay, kan hooyo, kan aabo, kan abaayo, kan kale. haddii la xisaabiyo total xifdinta numberska xifdisan tahay waxay gaari doonaan 10 ilaa iyo less than 10. haddaba muxuu yahay DNS server? DNS serverku waa server loogu talagalay in lagu kala turjumo nambaro iyo magacyo. Google wuxuu leeyahay tiro number, YouTube wuxuu leeyahay tiro number, Facebook wuxuu leeyahay tiro number. si tiradaas loogu bedelo magac bini'aadankana ugu saqirnaato waxaa loo aas-aasay DNS. markii aad qorto google.com URL barka ee browserkaada oo aad enter dhahdo, durba waxaa loo bedeli doonaa magacaas number si uu u fahmo fariinta serverka aad u dirsatay codsiga. DNS-ku sidoo kale wuxuu saqiraa numberskana in loo bedelo magacana in loo bedelo number si bini'aadanka uu u noqdo mid u saqiran isticmaalka tiknoolajiyada casriga ah. DNS waxaan ku arki doonaa muuqaaladeena practicalka ah habka DNS loo sadgareeyo anagoo isticmaalayno Packet Tracer insha Allah.